waxa maanta ka dhacay hoteelka ambassador ku yaala magaalada Hargeysa kulan runtii aad iyo aad muhiim ah oo ay yeesheen warbaahinta ka hawlgasha telefishinada caalamiga ah ee ururkaas ujeedadiisu ahayd inay waxyaabo badan oo muhiim ah maxay tahay warbaahinta ay ka hawlgalaan waxa ka soo baxay qodobada runtii aad muhiim ah qodobada waxaan noo akhri doonaa afayeenka waan u dhiibi doonaa mikrofoonka intaanan ka gudbin waxaan halka ku cadeynaynaa dhammaantii baan uga wada jirnaa inaan runtii isfacan wada shaqayn doono arrimaha magaalada naga aadan muxuu ahaa hawlaha ka jira dalka adeegga warbaahinta adeeg tahay doorashada adeeg tahay arrimaha kaleba waxaan ku soo dhawaynayaa mikrofoonka yaxyi oo ah afayeenka ururka telefishinada madax bannaan oo inoo faahfaahin doona muxuu ahaa barnaamijkii maanta halka dhacay waana ku soo dhawaynayaa yaxyi bismillaahi raxmaani raxiim sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu telefishinada madaxa bannaan ee af soomaaliga ku hadla ay kulan isugu yimaadaan hotel ambassador ee magaalada Hargeysa iyagoo ka shiraya arrimaha qaranka iyo midnimada telefishinada madaxa bannaan qodobo dhowra ayaa ka soo baxay shirkaasi oo muddo dheer qaatay qodobadaasi waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo ah kow in telefishinada madaxa bannaan ay baahin doonaan kulanka saddexda xisbi qaran musharixiintooda si simanna ay u baahin doonaan kaasi oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Hargeysa laba telefishinada madaxa bannaan waxa ay baaq u dirayaan xukuumadda Soomaaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi qaran baaqaasi oo ku aadan inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon isla markaasina xidhiidhkoodii hore ee wanaagsanaa dib ay u soo celiyaan saddex telefishinada madaxa bannaan waxay fariin muhiima u dirayaan golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin wada shaqayntii hore ee telefishinadu aydan lahaayeen in aad soo celisaan waa mid lagama maarmaan ah iyo ugu dambayntii telefishinadu waxa ay bartaasi ku saxeexeen go'aanna ay ku gaareen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta iyo doorashada dalka isla markaasina ururkaasi ay ku midaysan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7/8/2017 uu sidiisii hore u shaqeyn doono xubnihiisii iyo boordkiisiina ay wadajir u shaqeyn doonaan dhammaan wax warbaahin iyo howlo mashaariiceed iyo horumarineed ah ay si siman iyaga loo soo marin doono iyaguna ay si wada jir ah uga shaqeyn doonaan waanad mahadsantihiin.